salaada dhexdeeda inuu ku waswaasin karo iyo qaabka la isaga daweeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mid a waxaa u yimid saxaabigii la odhan jiray cuhmaan bin abilcaas, saxaabigaas oo ka yimid daa'if baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Wuxuu ku yidhi nabiyulaahi maxamedow, salaada markaan galo ninkii shaydaan baa ahaaba, ninkii shaydaan ahaaba ii imaanin. Ina shaytaana xaala baynii wa bayna salaati wa bayna qiraa'atii yalbisuhaa calay. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذاك شيطان يقال له خنزب، فإذا أحسسته فتعوذ بالله من واطفل عن يسارك ثلاثا. ففعلت ذلك فذهب الله عني. ساس إليه صحابيا وحولي هاي صحابيا عثمان بن أبي العاص نبي عليه الصلاة والسلام بانو إيميد مركز سامة حنكور مركز صلاة قالوا وحاي إيمانا يا شيطان qiradi iyo aniga iba kala lumaya, ragcadihii iba iga kala lumaya, waxaan akhriyay ma garanayo, hawshu baa isaga ka dhexdaadanaysaa, maxaan sameeyaa? Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaa waxa ku yeelaya waa shaydaan horta ogow. Magaca buu leeyahay khanza baa la yidhahdaa. Culimadu waxay tilmaamaan shayaadiinta mid walba shaqada uu qabanayo qaarka dadka isku dira magacyay leeyihiin, qaarka dadka kala fura magacyay leeyihiin, kan salaada waswaasiyana khanza baa la dhahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baana ku tilmaamay, wuxuu yidhi kaa isaga ah khanza baa la dhahaa, laakiin sidee la isaga daaweeyaan kuu sheegi, sidee la isaga daaweeyaa? Marka aad dareento uu soo dhex galo salaadaada, fatacawud billah minhu watful can yasaarik, haa samaysa acuudu billahi min ashaydaani rajiim, dheh dhinacaaga bidixdaana saddex jeer oo dheh adoo salaada ku jira. Candhuufna wejigaa kaga tufi ninka kaa bidixeeya, iska ilaali. Candhuuf lama socoto, waa eer yar oo keliya weeyaan. luquntana leexin mayso, ilaa shaydaan baad la diranaysaa, sidii kuwii jamaalaadka oo kale say usoo wada andhaga xasay ugu tuurayaan oo ugu tuurayaan kabta ula bixi jiray oo kale, inaad tidhaa shaydaan baa naarayaao intaad un bidixda ula jeysato aad tidhaa tu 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 aad tidhahda maya, taana lama rabo, adoo salaadaadii ku jiran xabadkaaga iyo luquntaadii miyadna leexinin. acuudu billaahi min ashaydaani arrajiim, intaasaa kaaga filan qiradii iyo meeshaad maraysayn hore ka sii wado. Wuxuu leeyahay saxaabigaas, fafacaltu daalika faadaba allahu canii, arrintaa waan sameeyey rabbi subxaanahu wa tacaalana waa iga sii qaaday oo dib dambe iguma soo noqonin, salaadaydii sax bay noqotay buu leeyahay.